munaasibad si weyn loo soo agaasimay oo ka dhacday hotel Mansour ee magaalada Hargeysa. Munaasibadaasi oo xisbiga maxaafadka ee kulmiye u qabtay ururka dhalinyarada horseed, waxaana munaasibadaasi ka soo qayb galay gudoomiyaha xisbiga maxaafadka ee kulmiye ahna musharax madaxtinimo ee xisbigaasi Mujaahid Muuse Biixi Cabdi. Sidoo kale waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiinta ugu sareysa ururka dhalinyarada oo iyagu loo qabtay munaasibadaasi haween dhalinyaro marti sharaf kale oo aad u tiro badan. Ugu horeyna waxaa munaasibadaasi ka hadlay badi mas-uuliyiintii ka soo qayb gashay, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa: runtii maanta anigu aad iyo aad iyo aad baan ugu faraxsanahay ee madashan aad ka u biban oo runtii muujinaysa maanta in miisaankii siyaasadda Soomaaliland oo dhinaca ciiray oo maanta muujinaysa murashaxa keliyata ee mustaqbalka madaxweynaha dhow inay mudane Mujaahid Muuse Biixi Cabdi. Dabada qoyamanada ee horseed waa dabada ay ku mahoogeen dhalinyaraha qoyamnaa oo aanu qabiilisu keenin, laakiin maadaama aanu rabno inaynu cudurkooda soo korinno, waxaan ku soo booday Muuse Biixi Cabdiyaashii inta kale loo hogaarsiinayna insha allah. Waxa aanu ka digan rignay horseed dhaqan uma laha, halkaasaanu ka digan rogno, halkaasaanu u digan rognay qodobkan dhaqan uma laha. Xisbigan kulmiye waxaan uga mahad celinaynaa sida wanaagsan ee noo soo dhaweeyey ee madaxdiisu noogu istaagtay. Waxaan leeyahay aad baan ugu faraxsanahay, anagu waanu ka jawaabi doonaa in aynu maanta aynu u xafiidayno oo aynu xafiidayno nafsanayno aqoonyaha maraaran oo dareemay waxa loo baahan yahay inay tahay wax lagu hore ka duwan oo ay tahay xafiidayno mabda' lagu galo oo dadka ay ku doonto inay ogaadaan in uu murashaxa xisbigu rabo inuu dabeego cadaaladda iyo farciga ruuxa fuulo taageeray. Haddii aqoonyahanada iyo dhalinyarada khiyaanada aad jeedaysa ay ku raacaan maalintaasi mutafaqiyaan, maanta ayay fiican tahay oo iyaga ka muuqataa aqoonyahana 150 aqoonyahana waa aqoonyahanadii ama dhalinyarada ku soo gurtay xisbiga kulmiye waa kuwii ugu muuqdaa ee ugu horreystaa. Waanu sheegnay taaqay ee maanta isla waxaan leeyahay aad baan ugu faraxsanahay, waynu soo dhaweyneynaa waa taageeradiina iyo waxtarkiina iyo gudkeena kubiisaaweyna ururka waxaynu doonaynaa inuu horseed ka noqdo dhalinyarada dacyartiina ah ee mustaqbalkiina ay qabyaaladu ragaajisay. Waxaan filaynaa ururka oo xisbiga kulmiye waxaa ka helaysaan platform fagaare iyo madal laga barbaariyo oo dhalinyaradeenna aynu kagala dagaalanno waxay ku dhahdaa waxaa la yidhahda qabyaaladeeda ee dadka isnacadiisay. Aad iyo aad baan idiin soo dhaweynaynaa, madasha aad iyo aad ugu fiican tahay. Gudoomiyaha xisbiga maxaafadka ee kulmiye ahna musharaxa madaxtinimo ee xisbigaasi Mujaahid Muuse Biixi Cabdi, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa: waxaan soo xoojiyey aad iyo aad baan u mahadnaqayaa oo u soo weynaa, waana mahadsan yihiin amadooda waxda. Waxaan leenahay xoolaha nool oo waxaan la hubaa geela adduunka ku nool badan qiyaasa ilaa 9 milyan. Waxaan leenahay inta u badan Soomaali ku nool yahay oo dhan marka isku jirtay inta u badan Soomaaliland ba geela adduunka ugu badan. Waxaan leenahay xoolihii noolaa, waxaan leenahay beeraadkii, waxaan leenahay xoolihii. Maxaynu u taaganaynaa? Maxaynu u waleynaa? Maxaa sababta inoo haya? Waa su'aal u baahan horseed iyo mutacalimiinta kale maasreedka iyo biyasiigu inta jidaxa hooshiyaan inaan isu keeno magarano maxay ku soconaan? Shalay waxaa ka socotay xafla calaamasaar Muqdisho. Waxaa loo calaamasaarayay in kale maxaa Cabdullaahi Farmaajo hortaaniga xafladda iyo madaxweynaha inaga Soomaaliland duca iyo habaan midda u dareemayno maanta waa inu mana yoonkaysa duca iyo habaan in kamid loo marido. Laakiin ninkaa loo dhabaatagay maxaa Cabdullaahi Farmaajo waxaa soo la doortay wuxuu leeyahay waxyaalaha uu kaga doonayay kuwii ka horreeyay ilaalintii madaxweynaha laga doonayay ugu horreeya Cabdisalaam Qaasim iyo Cabdullaahi Yuusuf iyo Shariif Xasan iyo Xasan kii shalayga ka degay waxyaalaha uu kaga doonayaa jira. Waa marka koowaad wuxuu ka mid yahay dhalinyaradii aad u jibaystay tafkiisi albarre ee u soo shaqaysay ee markii dalka Soomaaliland dumiyayay dib noolaasiinteeda ahaa New York joogay meel hoose baa joogay ee ah waxaan lama layay waxaan kuma dhiman
iyadoo kun oo qof ku dhintay Soomaaliland oo labaatan kun oo kale isaan ku cansay ragii dafiri uu kamid ahaa. Hamse Jaamac Xuseen Star TV Hargeysa.